كلنا دوح يسبضن يا وحى وقرون كاركيس استاديوم كل حمراي لبضع حول قبل قبلي يتقدر لبضن قبل وكو ذا شري جروب دي يا كلن كود وحى وكو بلا ما يحيس يا حمصد وحنا بندقة قولة شفرتي حول كا قبل كا قبلي يدو إسلام ركاسي ودقيقة ديشن يلا باتنا دو دلي لاعب كيدا أحمد هندي كلن كنا كدقي هلي يبر qaybti hore ciyaarta markii ay maraysay daqiiqadii 45aad ayaa xulka gabiley hadana waxa uu helay goolkiisa labaad waxana goolkaasi uu saxeexay laacibka qadka weerarka ah ee Muqtar Misi kulankana ka dhigay Labiyeber qaybti hore ciyaarta waxa lagu kala nastay Labiyeber oo xulka gobolka gabiley ku hoggaaminayo qaybti labaad markii la isku soo laabtay koox waliban ay macallinkeeda la soo tashatay ayaa xulka gobolka Togdheer waxa uu la yimi goolkiisa koowaad iyadoo isla markaasi uu dhaliyay laacibka laacibkeeda Amin daqiiqadii 70aad sid mudan in kulankani uu ahaa kulankii ugu xiisaha badnaa ee group D waxaan kulankaasi ilaahanba ku soo gabagaboobay dhexmaray labada gobol ee Gabiley iyo Togdheer labi hal oo xulka gobolka Gabiley ku guuleystay dhinaca kale waxa maanta garoonka Hargeysa Stadium ka qabsomay orodka 800 mitir orodkan oo ahaa mid reebreeb ah ayaa waxa ka soo qayb galay 14 gobol ee Soomaaliland waxana faahfaahin nooga bixiyay xogeyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Maxamed Xasan Nageey inta hadhayba marka orodkii ugu horeeyay ee 14 gal ku tartamay waxa uu ahaa 100 mitir buu ahaa 100 mitir ee runtii waxa ku tartamay 14 gobolba ee waxa marka 100 mitir ku guuleystay kaalinta koobaad gobolka maxaa heedeenay Hawd kaalinta labaadna waxa ku guuleystay 100 mitir gobolka Dadmadheer kaalinta saddexaadna waxa ku guuleystay gobolka Saraar kaasi waxa uu ahaa 100 mitir ee 200 mitirna waxa ku guuleystay kaalinta koobaad gobolka Hawd ee gobolka labaad kaalinta labaadna waxa ku guuleystay gobolka Maroodi Jeex ee kaalinta saddexaadna waxa galay gobolka Saraar shalay waxaanu qabanay orodka 1400 oo isaguna isreeb ahaa marka Beritool ayuu dhacay finalkoodii 6 gobol baa isku soo baxay waxaan halkan ka xadirin doonaa 6 gobol ee shalay soo baxay ee Beritool ana insha Allah hadduu lahayn gaarsiyo ee finalka maxaa ku kala bixi doona 6 gobol waxa kala yihiin gobolka Saaxil gobolka Maroodi Jeex gobolka Saraar gobolka Togdheer gobolka Hawd iyo gobolka Gabiley waxaan hadda xadirin doonaa 800 ee maanta oo iyaduna isreeb ahayd een lixda gobol ee isku soo baxay oo finalka insha Allah iyaguna wada ordi doona lixda gobol waxa kala yihiin gobolka Salal gobolka Gabiley gobolka Maroodi Jeex gobolka Saraar gobolka Badhan iyo gobolka Dadmadheer sidaas ayuu marka een xogteenu noogu dhantahay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxdeeda wasiirka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimaha waaxidada iyo shaqaalaha sida fiican u shaqeynaya dhammaan iyo dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobollada kala taageersan ee runtii ciyaaruhu xiiso geliyeen aad iyo aad telefishinka qaranka 100 iyo 100 waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin hadaan nahay wasaaraddii sida wanaagsan aad ugu shaqeynaysaan qarankiin iyo dadkiinaba ka hor intaan ciyaartu bilaabmin waxaan u kulan la yeelanay tababarayaasha iyo mas'uuliyiinta ka soo qayb galay kulankaasi telefishinka qaranka aad baan salaamayaa maanta waxa weeye maalinteedii labaad waxaanu guul baan rajaynaa insha Allah qoladan la ciyaarnaa dad qolada adag waa Gabiley waxa leeyihiin hal bunde leeyihiin anaguna ma lihiin waxba marka maanta waxaan doonaa bads insha Allah guul inaanu ka gaadhno meesha dareenkayguna aad buu kaxsan yahay taageerayaashaadana meesha ay soo bixiyeen insha Allah biidni illahi kareem waxaan rajaynaa inaanu kala baxnaa halkaa saddexdii bundo aan kala baxnaa halkaa insha Allah dhammaan taageerayaasha gobolka Gabiley ee maanta halkan ku sugan oo u yimid ciyaarta gobolku ay ciyaari doonaan insha Allah hadduu ilaahay idhaahdo waxaan maanta rajaynaynaa insha Allah guul baan rajaynaynaa maadaama ay ciyaar adag tahay oona ugu soo talagalnay inaanu ciyaar adag ciyaarno rajadaanu horta dadka kale nahay hal bil baanu tababar ku soo jirnay bishaasi tababarkan soo qaadanay garoonkan ka muujinay ciyaartaydii hore wanaageegii quruxda ay lahayd